madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmareed jihada bari ee magaalada Oodweyne ayaa si diir ah loogu qaabilay wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal shaqo uga soo kicitimay magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland shacabiga reer Oodweyne ay u dhigay roog cas oo ay ku maamusayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa la lugeeyay shacabka isku soo baxay soo dhaweyntiisa dadweynahan oo qireysna oo lulayay caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda iyo boorar ay ku xardhayeen sawirka madaxweynaha waxaanay ku dhawaaqeen erayo luxdan oo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan madaxweynihii oo gobolkoodii soo booqday wajiyada dadkan ayaa laga dheehanayay farxad iyo soo dhaweyn fagaaro bilan oo ay soo dhoomeen dadweyne aad u tiro badan ee reer Oodweyne ayuu joogu sidan isku bedelay markii uu madaxweynuhu soo galay mayrka magaalada Oodweyne barashabka gobolka Daadmareen madaxda dhaqanka ganacsato aqoonyahan haween dhalinyaro iyo dad kale oo madasha ka hadlay ee iska dabamaray soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sida reer Oodweyne uu la dhacsan yahay socdaalkan uu ku yimi gobolkoodii madaxweyne ku soo dhawow gobolkaagii gobolkii halganka ku soo dhawow madaxweyne bulshada reer Daadmareen si waxay ku soo dhaweynayaan kala iyo laaba waxay ku faraxsan madaxweynahoodii oo yimi oo soo booqday mudane madaxweyne anigoo ku hadlaya afkii gobolka waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolkii Daadmareed oo ilaa xalay ilaa saaka loo ciyaar iyo dabaaldeg lagu diyaar garoobay sidii aad arkaysay ay quruxda badneed ee gobolka Daadmareed kugu soo dhaweeyay ayaan runtii shacabka gobolka Daadmareedna ugu mahadcelinayaa sida milgaha iyo sharafta iyo quruxda leh ee madaxweynaheennii jamhuuriyadda Soomaaliland aynu u weyneynay aynu u karaameynay iyo wafdidii la socotay aad iyo aad baan shacabka reer Daadmareed arrintaa idinka mahadcelinayaa mudane madaxweyne afar qodob unbaa halkan kaaga sheegayaa soo dhaweynta ilaa Burco ilaa Oodweyne ilaa Ceergaabo aad kala kulmaysaa waxa weeye tii lagu yaqaanay garxaj gobolnimada garxaj ee kugu soo dhaweynay qodob koowaad kugu soo dhaweynay waxa weeye in cadowga Soomaaliland meel kastuu joogo uu jabo markuu arka sida garxaj kugu soo dhaweynayo madaxweyne waan ku soo dhaweynaynaa waxaad ku soo dhawaataa gobolkii Daadmareed degmadiisii magaalo madaxdiisa Oodweyne waa magaaladii halganka waa magaaladii aqoonta iyo caqliga waa xooggii Soomaaliland hadday difaaca qaranka tahay waan ku garab taaganahay hadday siyaasadda dalka taad ku hoggaaminaysa iyo ciddii aad waaceen inoo moodo ay tahayna waxbaaru kaala qabayna waan kugu garab taaganahay mudane madaxweyne muddada aad joogtay waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee abid Soomaaliland soo mara ee gobolka Daadmareed waxuu qabta ayaad noqotay madaxweyne ugu waxqabadka ballaarnaa mudane madaxweyne halkan waxaan ku cadeynaynaa gobolka Daadmareed haddaa u nahay difaaca dalka inaan ku garab taaganahay qaranimada Soomaaliland waa muqaddis waan difaacaynaa kuwa meelaha barabagaandaha ka sumeeya madaxweyne eele walba garxajisa ta anaguba garxajis baanahay waa ka caaqilkii hore yidhiyo waa adigaa arkaya sidaanu haddii eebeydankeeda leeyahay kugu taaganahay iyo sidaanu ku taageerayno iyo intaanu halkaa taagnayn waa adiga weeye dadka reer Oodweyne waa mahadsan yihiin sidaa karaamada leh iyo sharafta leh ay madaxweynahooda u soo dhaweeyeen waxqabadka gobolkan Daadmareen aad u qabatay ilaa intii uu abuurnaa wixii dowlada soo maray ama Ingiriis ama siyaad bare ama kuwii kale adiga kaa horreeyey waxaad noqotay waxqabadka aad u qabatay lambar on maanta wixii aad nooga baahan tahayna waanu kula garab taagnay gobolka waynu ugu soo dhaweynaynaa haddaa la ka dhigo madaxweynahan abtiga u dhahay waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaankaygiio markii dambe u galay haddaa la ka dhigo xisbiga waan soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolka Daadmareen degmada Oodweyne ku soo dhawaadaan leenay gurigiinnii fadhiya oo hooyada haddaa la ka dhigo waa gurigiinnii soo dhaweynaynaa madaxweyne aad iyo aad baan adiga waftidaada bari soo dhaweynaynaa aad baan kugu soo sharfaynaa aad baan kal iyo laabaan kugu soo dhaweynaynaa
dhamaan waxaan idin sheegayaa hadaa tiin reer odweyne kelmad baan oranayaa wax qabad fara badan ayay odayaashii deegaanka sheegeen madaxweynuhu shalay baan meel la istaagay waxaan madaxweyne doorashada ka warran الباب كلام أبينا بشرت عن دور الشاهين بول الباب كله أو عن أبينا أو عن دور الشاهين بشرته والله يا لوي يقول والله والله دور الشاهين وحقه الرجال دفاع عدلك دفاع عدلك حقه الرجال وزير هذا وزير هذا مالية دي حنا نضح ولاها قدومي أحسب كل مية أهل وزير كريمها جدها مروش أحمد حين كعجينة حسب كل مية أهل وزير كجناسجا أي دنكو ذكور رمي وحقبت كحكومة دا قبل كداد مرون أي وحيابها مستقبل كليشان كحكومة دا يسار يسوع نبدو وان نرل نبلان لمن نولان كرو نبدو وعافيمات نبد بالغوص يحدا والورلان نبدو وعباد نبدو با مساجد كلغوتا شمع على جرا نبدو هرومر لأن تد هرول وما مرو نبدو ديمقراطية دا أي نقاد الني نبدو اعتراف هل كان وحى ملح وين كده عي قرار وحي حكومة دا كرمية ملح وينها كده عي أيو قبطي قبل كان داد مرين تبين عمر كاتكم ما هن نقدوا حكوا سوق على عدة دم بهن نقيسين كسي بدين يسوع gobolada da qaar iyo deegaamada qaarna waxay siraan wixii hore dafir si wax badan lagu siiyo anagu ku amanihin odkii 17 kii la siiyay cod ka badan inaan siinaysana waan ogahay laakiin aad uma badna codkiinu yee gobolnimo iyo soo dhaweyn iyo abtinimo hadaa ku buuxiseen kaalintii qarankana difaaciisa iyo qaybta ku leedeen muujiseen waa intii nin kasto madaxweyne noqdaa وكفر حلها أما كفان لها أدي أدنى قوم أدنى قيا دوينها قبل كتاد مرد قارهان مقارد هو دوينة سيد الشرف تله الملقى هي ماموس قبله أيوسو دوينة ما تا بدحوينها قرن كا يوفتك يقول السعودي أدي أدنى دكوا بلينا يا doorashadu way qabsoomaysaa ilaa 2022 doorashaynu ku jirnay waay aragmaynu u nahay doorashada hadii ay dib u timaado ninka maanta sharaxay madaxweynaha doonayay inuu dalka maamulo haduu kulmiye yahay haduu xisbi kale yahayba doorashada danta qura ku jirta waa nabadgelyo waxaynu dalka ku maamulaynaa oo dalka iyo ummada u soo jeedinaynaa oo horumarku ku jira in dadweynaha shicibka ah iyo qaranka Soomaaliland dad walaala ah oo nolosha ijtimaaciga ah iyo sida ay khasbayso shareecada Islaamka walaalo wada nool in reer dad bareed khaasatan degmada Odweyne walaalayaal waxa weeyaan Soomaaliland waxa ka sameysan tahay inuu ku heshiinay oo wax ku heshiinay oo nabad ku heshiinay nabadda waa ku caan baalay waxaan ku dhaafnay qeyrkeen saaka lagisa waxa ay muuqataa madax dhaqmeedkii daad bareen horta ididiila way bay galiyeen markaas reer daad bareen waxaan u maleynayaa horta dowlad ahaan dee wax badan baan qabannay buuggii aan qoranay wax ka badan baan qabannay laakiinse waa la wada qarsanaya waxba dhaqaa meel kasta ay leedahay laakiinse idinku waxaad ku cajiib ku noqoteen dee waxaad qirtay wixii la idiin qabtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahadceliyey shacabka reer Odweyne daad mareen sida milgaha madaxtinimada leh ee wafdigiisa ay u qaabileen dhammaan muwaadiniinta Soomaaliland gaar ahaan gobolka daad mareen siiba caasimada Odweyne maanta anigu waxaan arkayaa oo aan hubaa inay cunqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Odweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen
إن سحل كي يسب قواجي يخلاف كي برياه النحس عدي حزب يلا إيشو قال الشعب جميل شوران با إن ما أنت الصح أريتها سيا لقى بي أو أي تبين كده حصارتي أو ده كسيدو ده هري هاي أو أي نادي بور ورين قبائل أي جوت سياسة دايس قبسو آدي آدم بعشرتي هيد سيدي قلت حبضي أريتها واحد الشيء وطوعي الراعي دون تذكر حيسويهين سواء هان دونا ايجرانا ورادو آن السحل اللي حقلنا ليرد مانت سيدان نوسو نويسين واحد بدشي فكرات بادان بادان أولا قرن عودكو واحد كيس وان لما تيمو ترتبع يوم مدو لو عادي قيهان وين نغا حماتو قلو قلو ايو وحبا وليبان ليرانا سلاوا متعلمين وبالكا ير ايكتا وحا كسارتان قرنكا عدو ويسينا تستان شركه لا شيء جيد درت وح اي جايان وي ابي يسرو هاين مدنا على هاي لما حدا ما تعديسين هوغامتي قرك الدفاعي سي وراقي سنه اد هوغانك قبطان هور غلب على رب سياسه دورشه دوريا تاسو بو كخداريه تاسانو راعيه ان شاء الله انت سي وين هرغليسا مدحونه جمهوريه الصوماليه يا تلمامي سدان توشه وحا كدريا waxaa la waa dimuqraadi ninka codka badan baa helaya gobolka dad mareen siyaasi ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calaama faraaf ruux leh oo waa bayna ku cabaahad u baahay maxay tahay ee cid buu ku ka calaacalaya horta ninka doorasho doonaya deegaan kari wuxuu ugu wareegaysto waa iska keen raacay waa la jeegameeyay waxba la inooma ogola waa gormeed waxa si jirtay dadka waxa ay weydiisay walaal weydiisay mooyaan warabtaasha waxa asba qabtaan ah laga daayay mudana way socotay waxas hore taasina maanta hadalka wadaasha ku baxdo cod baa la doonayaa tira la doonayaa iyo shabka taajir baa la doonayaa warde dadka sidii waabla xaggaas la wadaagayo halka maanta waxa lahayn bar waxa ka soo reebay laakiin ala calka laga daayay halka erayada qaar kood ka soo yeelaya saxaafada ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tirmaanta dadka qaataan tii aan waan garanayaa ka yeeli maayo laakiin dhalinyaradu tii waxa run bay qaadanaysa maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo doorashada waxaynu qabanaynaa nin walba wax tirsanayaa inuu ku bogsado oo inuu fooska rido oo kasoo baxa inuu wada raacno oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelo darteed baan doorashada u galaynaa oo waxaas oo xoolo iyo xarasho lagu bixinayaa taasiraya naga qaldan ma haybir soo baxa khiraaf ixdeena baan ku saareen ninkii cawdeen ku saareen ninkii doorkay carruurta culaad galiyay ee waa layna diiday waxba layna ma ogola waa lay maya shacabiga gobolka dadmareen ayaa shahaado sharaf ku duusiyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi taasoo ku mutaystay horumarka uu ka qabtay gobolka dadmareen xukuumadiisu ay ka hirgelisay intii uu xilkan qaranka hayay intii aanu madaxweynuhu soo gaarin magaalada Oodweyne deegaanada xiriiriya magaalooyinka Oodweyne iyo Burco ayaa si weyn loogu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo bulshada deegaanada iyo tuulooyinka ku dhaqan ay wadooyinka la taagnaayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo taageerana u muujiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal shaqo ku gala bixinaya gobolada bari ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Oodweyne Dadmareed